waan ku salaamay daawade meel kastoo aad joogteed kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta caalamka mar kale jimco wanaagsan weli waxaad haysataa fursadaad ku aqrin karayso suuratulkaafi haddii aadan aqrin gelinkii hore ee maanta waa bishaaad sanadka qodobada qaybtan aan ku ogaan doono waxaa kamid a netanyahu mar kale afka ayuu furtay waxa uu sheegay sidaa ay muqaawamada ugu guulaysan karaan dagaalka ka soconaya magaalada khasa sidoo kalena waxa uu sheegay sida keliya ay iyaga ay ku guulaysan karaan haddii israaiil ay yihiin waxaan eegi doonnaa khudbaddii uu jeediyey xasan nasrallah ilaa qaaradda yurub ilaa qubrus ayay cabsi ku abuurtay maxay reer qubrus iyo diblomaasiyiinta qaaradda yurub ee qubrus jooga hadda ay u baqanayaan oo markii hore aysan u baqanayn waxaan eegi doonnaa macluumaadka ku saabsan ee fariinta xasan nasrallah iyo sida loo tarjumay idoo kale haddii xisbullah ay la dagaalanto muddo saddex maalin oo keliya koronto la-aan ma ahaan karayso maxaa qarsoonaa oo hadda bannaanka yimid waan kula wadaagi doonaa dhacdada kale ee xanuunka badan ee ciidamada israa'iil laga diiwaan geliyey intii ay ka dagaalamayeen magaalada ghaza waxay xasuuqeen qoys ka koobnaa laba boqol iyo toddobaatan ruux sida sheekadaasay u dhacday iyo qaabka loo diiwaan geliyay ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa guutada ciise diin al qasam howlgalka maanta ay ka fuliyeen xarunta ugu weyn ciidamada israa'il ee bartamaha magaalada khaza maxaa nedzarim ka dhacay maanta macluumaadkaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socday insha allah waan kula wadaagi doonaa sidoo kale wax walba oo soo kordha aad baad umahadsan tahay ka mid noqon saaxiibadeenna haddii aad nagu cusub tahay marw vertilit center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmalaaanta إن شاء الله واتكو دووبي لحر التلفون الشاشة دا, دا كاقا موغدو ما هات بانانا بي سهل إن إهل كادا أو جوغا سوماليا كينيا سودان سودان تا كونفوريت إمارات كي إي يوكي إنا تقدري كرت الله عكتا بلاي ستور أما أبي ستور إهل أي, اي في سي بلاس بازا زاد سهل تي بلاس, iyobank banana bay waxaa kuusoo kordhiyey xawaalada tawakal hadda lasoo deg oo helqiima dhimis labaatan boqolkiib ah wargelin muhiim ah ma doonaysaa in adigoo gurigaada jooga caruurtaada iyo adigaba aada barataan xifdinta qur-aanka kariimka luqada carabiga akriska iyo qoraalka iyo barashada tafsiirka quraanka kariimka xarunta dhexe ee islaamiga e albayaan waxay ku diyaarisay in adigoo jooga gurigaada qaab online lagugu baro qur-aanka kriimka tafsiirkiisa iyo luqada carabiga haddii aad doonaysad fadlan lxiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan dowladda armeniya waxay ku dhawaaqday si rasmi ah inay u aqoonsatay dowladnimada falastiin mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda armeniya ayaa shaaciya maanta wixii ka dambeeya in ay ka mid yihiin boqol afartan iyo sideed dowladood oo falastiin u aqoonsaday dowlad madax bannaan marka lala barbardhigo boqol sagaashan iyo saddexda dowladood ee ka tirsan golaha maanka ee qaramada midoobey qoraal ka soo baxay maanta oo jimco ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda armeniya ayaa sidaasi lagu sheegay sidoo kale armeniya waxay caddaysay in ay taageerayaan qaraarka golaha maanka ee qaramada midoobay ee xabajoojinta deg dega la doonaya in looga dhaqangeliyo gudaha magaalada khaza waxaa kaloo ay sheegeen inay taageersan yihiin xalka keliya ee la arko oo ah in laba dowladood loo sameeyo falastiin iyo israaeil weliba si rasmi ah loo aqoonsado israaiil taas waxay kaga jawaabtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay u yeertay safiirka armeniya u fadhiyo magaalada talaafiib waxaana la sheegay in arrimahan su-aalo la doonaya in laga weydiiyo waxaa horey tallaabadan oo kale u qaaday dowlada qaaradda yuruba sida sbain irelan iyo dowlado kale kuwaas oo si rasmi a u aqoonsaday dowladnimada falastiin waxayna ka dhigan tahay inay sii kordhayaan tirada dowladaha ogol in falastiin loo aqoonsado ama ay noqoto dal madax bannaan kana madax bannaan gumaystaha israeil socdaalka madaxweynaha dowladda ruushka uu ku joogo dalka vietnamna si weyn ayaa indhaha loogu hayaa waxay warbaahintii reer galbeedka qorayaan buutiin wuxuu doonayaa in barnaamijka newcleerka uu tayay isagana ma uusan qarinoo wuxuu yidri barnaamijkeenna nucleerka wuxuu noqon doonaa misadiisii si ka xooli badan usii socda waxauu dhowaan booqosho u ku tagay magaalada piyongyan oo caasimada kuuriyada waqooyi ah heshiisyo kala duwan ayuu la soo galay ninka hogaaminaya dalka kuuriyada waqooyi kim john uun waan arki doonnaa macluumaadyadaas waxyaabaha kasoo kordhay insha allah markaan aan eegno raiisul wasaaraha israaeil benyamin netanyahu mar kale afka ayuu furtay wuxuu sii tacliiqiyey yanii uu sii fasiray qubad dhawaan uu jeediyey oo ka caraysiisay maamulka madaxweyne jo biden kudbadaas wuxuu ku dhaliilayay maamulka biden oo ah in hubkii loo diiday hubkii ay ku dagaalami lahaayeen marykanka bilihiugu dambeey uusan gaarsiinin maraykankana shuruudaha hubka uu ku gaarsiinayuu ku xiraeyey qorshaha wadahadalka netanyahu marka intii uu islahaa hadalkaasi wax ka yara qurxi waxaad mudaa inuu wax kusii dheelay sicad wuxuu usheegay inay doonayaan guul inay ka gaaraan xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta sidoo kalena ay meel iska saaraan ciidamada xisbullah ee ku sugan gudaha dalka lobnaan waxaana uu yidhi waan ka adkaan karnaa xisbullah iyo sidoo kale xamaas xitaa mustaqbalka laakiin waxaan u baahannahay buu yidhi hal arrin arintaas ayuu sheegay in haddii ay helaan ay guulaysan karaan wax kalena ma ahaneh waa hubka ay u baahan yihiin bal netanyahu wuxuu leeyahay wili hub ayaan u baahannahay oo in ka badan soddon iyo shan kun oo ruuxoo falastiiniyiina hubkii uu ku dilay sideetan iyo shan kun oo kalena uu ku dhaawacay ka badan ayuu u baahan yahay qhudbad uu jeediye maanta oo jimco ah ayuu si qoto dheer wuxuu kaga hadlay taageerada maamulka jo bidan uu hogaamiyo ula garab taagan yahay israil wuxuyi waan u mahad celinaya tan io dagaalka markii uu bilowda wayna garab taagan yihiin laakiin waxaan dareemayaabuu yii muuqaalkii aan ku cambaareeyay maamulka jo biden ee hubka inay naga haystaan ahaa weli sidii inay hubka noga haystaan waxaana lama huraan ah in hubka bilihii ugu dambeeyey aynu ka wada hadlaynay wax haaana laga gaarin o il minkanagala haysto netanya mrkawudamciddku daray ucada jo bide o jo biden wuxuu noqonaya kii labada dhinacba ka gubtay dhinaci kalena waxay kueedninugarab itaaidrcod ayan sii doonin fariintan adanawaay kahigantyigrabitubaaana garab itaagilayaay oo hubki ayuu noo diidanyaa jobide markawaa fariin dhinac kale loosii diramraabadnaikbaudbada netanyahu marka waxaa ku jira hadal ah haddii aan helno hubka aan u baahannahay sida ugu dhaqsiya badan ayaa guul u gaarana kana guulysanna amaas sid kalna kaga adn bu it mutgo wnkdwyneta markadeegt marka adaaas

hubkii ay ku faanayeen taangiyadii mirkaafa ciidamadii laga baqanaya ee bariga dhexe waxaasoo <muchas> idilna waxaa dukumdaakum ka dhiga oo wax waashay iyo wax gacmaha ka go-ay iyo wax baaba loo daaray iyo wax la dila ka dhigay xogag iska cabinta ee falastiiniyiinta si gaar ahaan gantaalka alyaasiin boqol iyo shan iyo qoriga al quul la yiraahdo sidoo kale kama marna a miinadii loo dhigaya miinooyinkii la adeegsanay e dulka la gelinsigaaad minadi ugu dabysay e tbaadkan ilaa iyo sadx hogallagu fuliydakraaxamarkadbada netanyau waay kadiganta dii aana hub helin iskama dhicin karayno ogg iska cabinta falatnint dinaca kale sidaan wada ognahay ibulla waa xoogag aad looga cabsanayo ama ciidamo laga cabsanayo oo gudaadaka bnnkahwgala isralna dhowr jeer ayaa loga diga tanyo biloga itaa inay izbull weerar ku qaado jo biden y waiirkiis amaadiada y malidhwr itaaarikasoct reer gabeekdjee magaaa baru aytagen ujeedada loo tagan wax kalmaaa wd i fadlandagaalamin

sidaa daraaddeedna dhowr jaho ee dagaalka lubnaan uga furmi doono dhanka badda dhinaca qubrus iyo dhinaca israaiil waa tii hanjabaad uu jeediya xasan nasrella marka hanjabaadaasi hadda waxay cabsi ku abuurtay mas-uuliyiintii qubrus oo madaxweynihii qubrus waa kii saacado gudahood kusoo jawaaba oo yii annaga sheekada kuma jirno hadda diblomasiyiinta kusugan gudaha qubrus iyo sirdoonada iyo xubnaha kale ayaaba cabsanaya oo reer yurub a waxay taagan yihiin sheekadan qubrs waa in sidaugu dhaqsiya badan looga bixiya ibuubroo aioasitwaatganyi aaakusuganahay ibla wa awoogataalkusoo garaaoagaa wuu sii gaari ilaarada yurub na kawynnomesaadtganyaa waana sababta mar walba loo leeyahay dagaalka lubnaan kliya kuma ekaan doono asan nasrlwuuyi xeerna elindoona

dhinaca kale haddii aan eegno maanta weerar aada u xoogan ayaa wuxuu ka dhacay dhinaca nazarim mas-uuliiin ka tirsan xoogega iska cabinta ee falastiiniyiinta ayaa telefishinka al-jaziira u sheegay inay maanta gantaalle ay ku garaaceen xarunta ugu weyn ciidamada israail ee ku taala magaalada khaza waana marinka loo yaqaano nazarim marinka waa marinka ku yaalla bartamaha magaalada oo kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta magaalada khaza wararka soo baxay waxay sheegayaan marka in hoobiyaasha halkaasi lagu garaacay kasaare badan a ka dhasheen waxaail imika la aqiijiylab ka midcdamada raina ku dhinteen weerarkan sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan wax walba o kasoo kordho weerarkanna barnaamijyadeenakaleakgabdaraaneegno dhacdada xanuunka badan magaaladaaaadiibilidaaaooigtdduqdaadanaa دولان كا إذا مدى إسرائيل إيه مجالا دا غزة إلا إمن كا قصعوني إيه هل كاسا إيه كاوة دان إذا إسرائيل وحو مصحي أما أو دبر قوي قويساز بدن أو رير فلسطينيين أه وحانا دعادة دا أغن نحذين تبادن إيه تاو ساعدين لصور دافي قبصة دي ورباهين ايه إن إذا مدى إسرائيل إيه حاسوقين قويس كا كوبنا إلا إيه أفر جيل. يعني أفرفع. baaritaan ay sameeyeen wakaaladaha wararka ee a b iyo wakaalado kale waxay diradda ku saareen ilaa iyo lixdan qoys oo falastiiniyiin ah oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkii ugu horreeyey ay kaga dhinteen in ka badan shan iyo labaatan ruux wakaaladda wararka ee e b waxay baaritaankeeda u cuskatay diiwaanka shuhadada ee yaalla wasaaradda caafimaadka ee magaalada khaza waxaa kaloo ay sheegeen iny u cuskadeen akoonada baraha bulshada ay ku leeyihiin maxaabiista falastiiniyiinta iyo markaatiyaal aada u tira badan kuwaas oo macluumaadyo badan laga soo ururiyey wargeyska lagu magacaabo carabi bosti wakaaladda wararka ee ebi waxaa kaloo ay baahiyeen in mudada dabagalka lagu sameynayay wixii ka dhacay magaalada khaza ay ogaadeen toban duqayn oo diyaaradaha dagaalka israaeil ay la beegsadeen guryo dad shacaba ay deganaayeen oo ku yaala magaalada haza duqaymaha lala beegsaday kaamamka qaxootiga cisbitaallada iyo iskuullada iyadoo dhammaan goobahan aysan ka agdhoweyn xarumo militari oo xitaa xamaas ay leeyihiin amaba horey aanan loogu soo degin shacabka deggan halkan baaritaankan waxay wakaaladaha wararka ku ogaadeen marka in ciidamada israa'iil ay dileen toddobaatan ruux oo isku qoys ah gaar ahaan qoys lagu magacaabo magribi waxaa kaloo ay dileen konton ruux oo ka tirsanaa hal qoys oo iyagana lagu magacaabayo qoyska naja sidoo kale qoys lagu magacaabayo dagmish ayay ka dileen ilaa iyo boqol ruux afartan iyo afar kalena waxaa lagu dilay duqaymo ee diyaaradaha dagaalka isral ay fuliyeen sidoo kale bilowgii xilligii guga ciidamada gumaystaae israaiil waxay xasuuqeen oo hal meel ay ku dileen ilaa iyo sideetan ruux oo la sheegay inay ka tirsan yihiin qoyska caanka ah ee magaalada qase sida weyn looga yaqaanay e abu alkhumsaan balse intaaan soo sheegnay oo dhan sheekada kasii xanuunka badan waxay tahay xasuuqii ciidamada israaiil ay u geysteen ilaa laba boqol iyo toddobaatan ruux oo ka tirsan hal qoys qoyskan waxaa lagu magacaaba qoyskii saalim waxay ahaayeen ilaa iyo afar jiil oo isdhalay si weynna looga yaqaana magaalada khaza inkastooo calamo cadcad ay ka taageen dusha sare ee guryihii ay deganaayeen iyagoo muujinaya in goobuhu rayid ay degan yihiin kuna yaaleen bartamaha magaalada khaza oo dagaal xoogan uu ka socday sidoo kale ciidamada israa'ilna ay u sheegeen inaysan haysan fursad ay uga baxaan halkaasi oo aysan jirin waddo ay maraan meel kastana dagaal uu ka socday haddana ciidamada israa'eil duqayn ayay ku ekeeyeen oo dhulka ayay la simeen iyaga iyo guryihii ay deganaayeen sidaasna waxaa ku dhintay dhammaan xubnaha qoyskan oo sida la sheega ku sugnaa dhowr meelood oo kamid ah magaalada khaza gaar ahaan bartamaha bishii koowaad ee dagaalka war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu yiri ciidamada gumaystuhu waxay xasuuqeen ilaa iyo saddex boqol oo qoys sidoo kale waxay dileen dad aad u tira badan kuwaasoo si weyn looga yaqaanay magaalada khaza inkastoo wadarta dadka lagu dilay magaalada khaza ee aad a u badan tahay haddana dhacdaba dhacdo kale ayay ka xanuun badan tahay oo waxaad arkaysaa waalidiin iyagii nool caruurtoodii la baabi'iyey qoysas iyaga qaarkood la kulmay dhacdooyin argagax leh sida wiil aabihii isaga oo dhaawacan isagana isagoo mayda loo dulgeeyey kadibna uuleeyaay aaba allahaku naxariisto odagana dhaawalisayaa soo aaay waxaa kaloo dhacdooyinka la diiwaan geliy ka mid a caruur yaryar oo qaybo jirkoodakami abiaanbalaga aqoonsaay iaa ama wjiga kliy waxaa taa kasii daran tirada dadka cisbitaalada yaala ee xaaladooda caafimaad aad u darantahay kuwaas oaaalainawaxlagu dahweyo waasido jiaardamab aluu an xabsiyada israa'iil waxaan rajaynayaa insha allahu in iyaganaay mar un kasoo bixi doonaan caafimaadqab wanaagsan ayaanuu rajaynaynaa dhammaan dadka waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalka ka soconaya magaalada khaza qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno dowladaha qatar iyo sbain waxay mar kale ku baaqayaan xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha magaalada khaza waxaa kaloo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaasi sheekh moxamed bin cabdiraxmaan althani ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada khaza waxaana hadalkan uu jeediyey kadib markii uu la kulmay wasiirka arimaha dibadda ee dowladda spain jos manuel al paris wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda qatar ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada madrid oo caasimada dalka sbaina halkaas oo la sheegay in uu dowladda sbain iyo dowlado kale doonayo inuu kala hadlo qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karayo magaalada kqhanse dagaalka ka soconaya wuxuu galay maalintii laba boqol konton iyo sagaalaad dagaalkaasna wuxuu sababay dhimashada dad badan oo shacab oo falastiiniyiin ah iyo dhaawaca dad kale waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah falanqayntii qaybtan waa nagintaa mid lamida intaan ku kulmi doonno nabadgelyo